السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صور كان نكا اسكالاسيفي عن ويك صور كاس نكا مريل كاين جيفا نكاس عدالة بو أباهن يهي دولتي سبع سلا كدكتي حنون إلهي كر أوغا كين أما ميل أوغا كيني كمدعين وحسدا أوغا شيء إيدا فرحوما داس بدي ودولتي سي أوهل قميي هذا يداوانا يا إلهي كوغودا على صورة قلا إن أهلكاadu yahay suurtagala in ku ehelkaada ay ku dhacdaa suurtagala cadaalad buu qofkaasi u baahan yahay Soomaaliya run ahaantii meelaha la inaga soo gaaray waa cadaalad darrada qabaa'ilada laga yaabo in laga tabarooyo ama ay samir badan yihiin qabaa'ilada lagu taataagsanayo ee qabiilka kale waxa way uu awood sheeganayo shaatiga dawladeed isku awood sheeganayno waxyaabaha dalka Soomaaliya uu la degilaayahay ee aan waxa weeye qolun isku haysaneen isku leeynayno ee aan nabad la heli laanahay waxa kamid ah cadaalad darrada ninkaas cadaalad buu baahan ninka sawir kale waa ninka sawirkan leh sida uu si fiican u eg sawirka buulaha markii la qabanayay sawirka buulaha ninka aan ka hadlayno waa general sheego weeye umada Soomaaliyeed inta badan inay garanaysa laga yaabaa ninka wuxuu ka soo jeedaa beel kamida beelaha Soomaaliyeed gaar ahaan beesha jareer weyne la yiraahdo ka soo jeeda dambi uusan lahayn baa dusha loo saaray gabar uusan kufsanin baa leeyahay waad kufsatay lacag uusan aqaanin sida loo dhaqayo dollar baa dhaqaysay gurigii carruurta u deganaayeen baa madaafiictii lagu damiyay baa waxa weeye madfac lagu dumiyo wiilashii la socday qayb la laayay isagoo general Soomaaliyeed baa xabsiga la dhigay 2 sano ayuu xabsiga yaalaa xanuun halis badanna ninkaas uu ku dhacay sida uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabeelle oo waraysi siiyay mid kamida warbaahinta gudaha ee Soomaaliya xanuun aad iyo aad u halis badan baa lagu sheegay waliba gacanta dawladda ku jira nafta oo baan wali deynay ninka xog baan idinka haya muuqaalka baana si fiican ugu qaadan dhigi doona dambiyada lagu soo oogay waqtiga la xiray inta bilowda uu xidhnaa xaaladiisa caafimaad waxa lagu haysto shakhsiyaad gaar oo madaxweynaha Soomaaliya xiriir la loo ninkaas uu xiran yahay ayaa muuqaalka ku dul istaagi doona cadaalad buu u baahan yahay cadaalad buu baahan yahay ninka muuqaalka fogeeyo leegsaa fogeeyo baleera laga tuuro ninkaas aan muuqaalkiisa idin la wadaagay waa general sheego waa nin general kamid ah generalada ciidamada Soomaaliyeed waa nin Soomaaliya waa nin soo halgamay waa nin soo dagaalamay waa nin khawaarijta deegaano badan dagaalo kula soo galay waa nin general ninka waa la dulmiyay qabiil baa dulmiyay qoys baa dulmiyay shakhsiyaad baa dulmiyay dambi uusan lahayn baa dusha laga saaray ninka dawladdiisii uu generalka ka qaatay baa dulmisay oo dayacday oo dulmiga u geysatay oo dil iyo dhibaato intay u geysatay hadana xabsi dhigtay 2 sano ninka xidhay 2 sano wuxuu ku xidhay mataqaana wuxuu kaliya diiday amar ka soo baxay dawladda oo uu dhaliil ka soo jeeday oo uu yiri war sidaa ma ahe sidaa weeye inta bas seed u dhigi kartaa adoo jareer ah seed u dhigi kartaa sidaa bal ilaahay baa inagu dhaariyay badulmigaytu leeyahay war ma dawlad baa jareer leh war ma dawlad baa jilic leh war ma dawlad baa qabiil ah war maxaa loo dulminayaa intii la weeraray isaga ilaaladiisi oo gurigii u deganaa lagu weeraray oo madaafiic iyo hoobiyaal sida argagixiso beesha soo gasho laga bixinayo lala dhacay baa mid la dilo iyo mid la qabta laga dhigay baa isagana isagoo dhaawaca xabsiga la dhigay 2 sano xidhay ninka waa general sheego war waa general way general ciidan way ninka sida loo galayo bal adigu eeg dulmigaytu leeyahay 2 sano ninka xidhay dawladdiisii baa dayacday tay weerartay oo rag la socodlaysay oo carruurtiisii waliba ay madaafiic la dhacday guriga carruurtiisii baa deganayde ilaahay u bixiyay oo gurigiisoo dhan la dumiyay ayaa haddana jeelka la dhigay jab baa lagu aasay jeel baa lagu hilmaamay mudday ninka eheladiisa iyo siyaasiyiintii la matalaysa ka soo waxa way la hadlayeen dawladdu ilaahayeen war ninka waa xanuunsan war bal daryeel caafimaad ha helo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka fariistay
حولي نكا هبل يهبل بوحدي لبش نينو isaga isku hayb yihiin baa la sheegay ninka inay u xidhan yihiin waxaa kaleeto maxkamadda lagu geeyey ninka oo lagu eedeeyey gabadh buu kufsado wadada ku kufsadeen ilaahay baa inuu leeyahay ma nin generaal gabadh kufsanay ilaahay baa laga cabsado war miyaan ilaahay laga baqayn war miyaan la dhibanayn war maxaa ninka beenta iyo dulmiga inta leeg loo saaraya gabadh buu kufsaday baa leeyahay ma nin generaal gabadh kufsanay generaal ma gabadh buu baahan yahayba generaal ma gabadh buu baahan yahay waa loo soo kala dhuuban barta isu sheegno generaal Soomaaliya gabdhuhu way soo kala dhuubanba kuwii madowgaaba gabdhii u kala dhuubanaya xagee jooga ku Soomaaliya waa loo soo kala dhuubanaya kufsigaad ka hadlaysaa maxay waxa kufsiga sheegaysaa maxaa waay cid kufsiga waxa weey ba gabadh buu waayba ayagoo lacag wato boorsada ku wata bay guursanayeen maxaa beenta loo sheegaya oo loo dulminaya gabadh buu kufsaday baa leeyahay been oo waxba ka jirin gabadhiina laba keenay maxkamadda waxay intaas sii dheer markii la qabanayay ilaahanada iyo falxumada loola dhaqmay ninka jaranka intii la soo qabtay oo wiilal hal beel ah oo xabaalsadaysan ay soo qabteen baad kuleedka qabtay beelay shoote wadada inta ku jijiideen looma fiirinin askarinimadiisa looma fiirinin jananimadiisa looma fiirinin darajooyinka uu leeyahay looma fiirinin waxa weeye ninkan nin hal soo halgaban yahay ma loo fiirin astaanta qaran ee uu xidhan yahay xataa iyo calaamadaha darajooyinka uu xidhan yahay looma fiirin intaasoo dhan looma eegin ninkii war iyo xal yaala war igu taalinin jeelka 2 sano uu ku jiray xasan sheekh maxamuud iyo koox la shaqayso uu xidhan yahay wax allaale wax lagu haystana ma jiro dambi beenbeena loo abaabulay lacag baa leeyahay gurigii lagu dubeeyay baa leeyahay lacag dollar u dhaqanayay baa leeyahay waxba ka jirin gabadh buu kufsaday baa leeyahay waxba ka jirin gabadh dacwaysanayso jeel la keenayna ma jiro ee maxkamadda la keenayna ma jiro been iyo propaganda waxba ka jirin iyo qabiil iyo hab qabyaaladaysan baa ninka loo haystaa dowladii astaantii uu huwisnaa ee ninkaas uu ku halgamay ayaa waxa weeye lagu dulmiyey oo lagu dhibaateeyey wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabeelle Cabdishakuur Shaasha ninka la yiraahdo oo waraysi bixiyayna wuxuu yiri dowladda federaalka waan kala hadalay marar badan baan kala hadalay waxba waa ka qaban weyday waxba waa naga hoos qaadi weyday dowladda federaalka ay baan ninkaas waxa weeye dacniday caawa haduu dhintana dowladda federaalka loo haystaa waxa uu sheegay in kansarka beerka ninkaasi uu ku dhacay xaaladiisa caafimaad ay halis tahay oo uu xanuunsan yahay warna dhafar buu ku yaalay wada ragtaaba inuu xanuunsan yahay kansarka caloosh beerka uu ku dhacay iyo xanuuno waaweyn ay ku dhaceen wada jeedaanba bal ninka fiiri marka bal waayahay marka sheego sida loo galo adigay daawanaya sargaalka ama sargaalnimada doonaya ama muwaadinka dowladdu ma ku cafinaysaa waraadada dulmiga iska deeg waraadeerow waxay Soomaaliya maanta la degladay waa dulmi waxay Soomaaliya meel la gaadhay waa dulmi waraadada dulmiga isku hayneen mar walba shaatiga iskugu faanayno ee shaatiga dowladda iyo awood isku adeegsanayno ee kolba ninkii xukunka hayo uu wuxuu raba ka samaysanayo ilmaadariyaal waan iska dayno ninka cadaalad buu baahiye Soomaaliyeed ninka cadaalad buu baahiye waa Soomaali waa generaal Soomaaliyeed way ma aha reehebel iska dhaafa xagga inooga dhiga war ninka cadaalad buu baahiye cid walba oo madaxweyne xasan iyo kooxda haysata la hadli kara ninka cadaalad buu baahiye ninka isbitaal hal la geeyo dhaqaalana ha loo ururiyo ninkaas hal la fogeeyo muuqaalkiisa warbaahinta Soomaalida oo dhan iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee saaxiibada dhahay waxaan ka codsanayaa inay ninka hawshiisa ay ka hadlaan inay ninka hawshiisa buubooriyaan inay ciday ku shuqul loo diro inaan waxa weeye meel fog gaarsiina loo baahiye wariyaha hadii uu reebel haduu hawiyaaba daarood ahaan lahaa ninkaas hawshiisa inta way ka cuslaan lahayd jeela kuma jireen bahadaaba ama lama soo xidheeba wariyaha waxa weeye ma jaraweyne waxay inaga duwan yihiin maxay inaga hooseeyaan maxay soo Soomaali ma soo Islaam ma soo waxa weeye soo generaal ma niku soo generaal Soomaaliyeed ma warinkaas fadhiga laga kaco ninka fadhiga laga kaco ninkaas hal la fogeeyo muuqaalkiisa meel walba waxa weeye cid walba oo muuqaalkan uu soo gaar ha qaadato meel gruubyada ha la isku diro ninkaas ha loo istaago ha loo kaco ninka waa in loo istaago waa in sidii dowladda looga furfuro la dhaleeceeyo la cambaareeyo si meeshii waxa weeye looga furfuri karo laga furfuro ee waxa weeye kiiskiisa la fogeeyo weeye ninka 24 saac ay ugu soo hada ninka waxaan rabaa inaan meel fog gaarsiino ninka kiiskiisa dulmi baa lagu haystaa ninka cadaalad darro lagu haystaa ninka dowladdiisa baa dulmiday
xasan sheekh maxamuud baa dulmiyey ragga ka hooseeyaa dulmiyey cid walba oo mas-uuliyadeeda waxa weye qayb ka ahayd lagu xidhay qayb ka ahayd baa dulmiday ninkaas ha loo kaco ninkan waa in loo istaagaa ninkan waa in loo istaagaa ilaahay waxaan ka rajeynaynaa caafimaad inuu siiyo ilaahay waxaan ka rajeynaynaa gacantaas ka xaq daran ee haysato inuu ilaahay kasoo daayo ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dulmiga iyo cadaaladda waxa weye cadaalad darrada la isku hayo inuu ummadda soomaaliyeed ay isgartaan oo ay kusoo laabtaan wadada saxda mas-uuliin gaar ahaan weliba mas-uuliyiinta iyo dadka xukunka haya ayaan ilaahay ka rajeynaynaa insha allahu tacaala